كوتو ناكسن داوغي الملكستوى توكتان كسو دوادا مركرة ايو برنامج كبندقة برنامج كان وبرنامج اينو كفران غينوه دباو حيابها وقوه وين كسو كردا حالدها جيسك افريكا غارهان صوماليا هدباقو ببدا عانو برنامج كايدين كوغوها ينو حاكمي دا جزيرة دا اي ايران كولي دا هاي ودن كايريتريا او لقدر ما يوردق لقاق ايدن يدو هالكا لقيا يقان تارون لشيغي inay dhibaateyn karaan deegaanada Soomaalidu ay degan tahay hadii la siiyo saldhiga military imaraadku ay ka doonayaan deegaanka Barbara oo la sheegay ninka sawariiqda Iraaniyiintu inay halka ku soo jiheeyeen hadaba arintaasii maxay tahay sidee se Iran ugu suura gashay inay gantaalo u soo dhaweeyso dhanka Soomaaliya hadaba arintaa waxay nooga idin kaga haynaa xog faahfaahsan oo xasaasi ah oo ku saabsan sida ay dalalkaasi ugu dagaalami doonaan hadii saldhigyada laga dhabeeyo la siiyo imaraadka xeebaha Soomaalida in marka halka khatar ay ka soo socoto madaxweyne farmaajo oo sheegay inay taageersan yihiin siyaasadda madaxweyne Erdogan kadib markii Erdogan dhawaantana isku yimaadeen dhowr dal oo ka tirsan midowga Yurub wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Boris Johnson oo xamar tagay isagoo ujeedadiisa lagu tilmaamay inay dhowr arrimood xambaarsanayd haddaba qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Axmed Cabdalla Liibaan oo ah gudoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party isla markaana aqoonyahan degan London oo falanqeeya arrimaha caalamka waa mar kale iyo barnaamijka bandhiga waxay daawadayaal aynu ku bilaawno arrimaha waddanka Iran iyo saldhigyada imaraadku ay doonayaan inay ka sameeyaan dhulka Soomaalida hadaba daawadayaal wararkan ayaa waxa yihiin kuwa xasaasi ah sida la socotaan dhawaan waddanka imaraadku waxa uu heshiis la galay xukuumadda Soomaaliland isagoo weydiistay in saldhig military laga siiyo garoonka Berbera halka oo muran badan uu ka dhashay iyadoo sidoo kalena ay caqabado ka hor yimaadeen ku saabsan dhinaca xisbiyada mucaaradka iyo shacabka inkastoo xukuumaddu ay ku adkaysanayso waxa sidoo kale mucaaradad ka timid dhinaca dowladda federaalka oo madaxweyne farmaajo uu sheegay in dowladdiisu aanay ogolayn heshiis nooca in Soomaaliya laga sameeyo haddaba horey waxaa looga digi jiray in khataro ay iman karaan deegaanada Soomaaliland ay dhibaato kala kulmi karaan saldhigga military haddii uu sii socdo haddaba xogtan xasaasiga ah waxaynu ka soo ururnay qaar ka mid ah warbaahinta caalamka sida aad daawanaysaan dowladda Iran waxa ay ka kireysatay jasiirad ka mid ah jasiiradaha waddanka Eritrea waxaana ay halka ay ku lahayd muddo saldhig haddaba saldhiggaasi waa la sii xoojiyey waxaa la keenay sida idin muuqata gantaalo casri ah waxaana ay khubarada Iraaniyiinta ee halkaa jooga ay sheegeen walwalka ay ka qabaan saldhigyada Imaaraadka oo ay cadowga koowaad u arkaan iyo Sacuudiga ay doonayaan inay ka hirgeliyaan Bariga Afrika gaar ahaan dhulka xeebta ee dalka Soomaaliya waxaana ay sheegeen in haddii arrinta ay Soomaalidu aanay ka fiirsan in khatar fara badan ay la kulmi karaan gantaalaha waddanka Iran ay geeyeen Eritrea oo iminka sawiradooda ay idin muuqdaan ayaa waxaa ku jira qaar la sheegay in ay qaadi karaan madaxa plastic nuclear hadii loo isticmaalo inkastoo Iran ay hore u sheegtay inaanay isticmaalin oo aanay haysan nuclearka lagu dagaalamo hase ahaatee baqdinta caalamku ee ku wajahan Iran inay weli qarinayso tiknoolojiyadeeda nuclearka ayaa sii xoogaysatay iyadoo Israa'iilna ay tahay waddamada ugu walwalka badan arrintaa haddaba Soomaalida maxay saameyn oo arrintaa ku yeelan kartaa khatartan iminka soo muuqanaysa haddii ay Soomaaliland ku adkaysato in Berbera ay saldhig u noqoto Imaaraadka imaraadku se ujeedada ugu weyn ee ay halkaa u danaynayaan maxay tahay
iyadoo dalal kale oo ku yaala bariga Afrika ay xeebo leeyihiin sida Tanzania iyo Kenya oo kale maxay iyagu markaa heshiisyo nooca ah ula gali waayeen oo ay doonayaan in xeebaha Soomaaliya ay u isticmaalaan hadaba jasiiradahan iyo sida ay u degan tahay Iran iyo khatarta Soomaaliya kaga iman karta waxa si weyn u soo akhriyay oo ila fadhiya istuudiyaha أحمد عبد الله ليبان oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida isla markaana si weyn u falanqeeya arimaha caalamka gaar ahaan dalalka Carabta mudane Liban ku soo dhawow markale barnaamijkeena bandhiga horta saldhigan Iraniinta iyo jasiiradan iyo nooga waran xaqee ku leeyihiin maxay tahay بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي سلامة شغالها كالسن تي في ورن اي سومالي دو ملول بي جوكتو اني الامد دا عبارة الهي كا قبو جيو كدب مركب برنامج كينا امسو نقن ارن اهانتي ايران انت انا كبلا بنا وانا كهور مرنا ايران اصل ميشا جزيرة مكولا يد مساكم لهين جزيرة دو ساعدة شاكتابا ما اهان جزيرة عصب و هالكا سوحا جزيرة دو كوة له او ودا دقن جزيرة دا هاس ايكا كريسي ايرتريا ودامدا إسرائيل اي ودن كا إيران labada wadan oo is diidan run ahaantii laakiin se isku waafaqsan nin walba inuu meeshii saxiibta bada cas uu ka ilaashado inta ay waa isku heshiis hoose u jiro oo dawladda Eritrea ay dhaqaalaheeda ay ka qaadato mid kale saan ka warqabno Iran waxay gacan weyn ay siisaa wadanka dadka ka dagaalamo Yemen oo liiraado Houthiyiinta oo Shiicada ah runtii Saudi-gana dagaal culus ayuu wuxuu ka bilaabay wadanka Yemen oo in muddo ah uu ka dagaalamay marka waa meesha runtii ay ka siin jirtay sablaayarka ee ka hubka ugu gudbin jirtay wadanka wuxuu ahaa Yemen jasiirad la yiraahdo Midi ayaa ku aadan jasiirada Iran ee ku leedahay Eritrea waa halka hubka laga siiyo oo loo mariyo dhaqaalaha iyo wax walba loo mariyo Houthiyiinta la dagaalama Saudiyiinta iyo Mansuur Al-Hadi oo ah madaxweynaha sharciga ee wadanka Yemen sida uu sheegto run ahaantii dhibaatadaas sii dheeraato haddeertan markii Imaaraadka ay damceen inay heshiis la galaan Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegatay inay Soomaaliya ka go'day run ahaantii laakiin ilaa hadda ictiraaf dowli aan helin way u suurtageli weysay in heshiiskaas uu sii tahay uu u shaqeeyo laakiin haddeertan waxay u egtahay heshiiskaas inuu noocan ma uu hirgalay maadaama ciidama masaari oo fara badan lagu arkay berbera kasoo degay marka arrintu waa sii ballaaratay Iran sida hadda arkaynay oo ka muuqata shaashada waxay keeneen sawaariikh plastic missile yiraahdo oo aad iyo aad riddadooda u dheer tahay oo runtii ilaa xataa gaari kara meelo kasii fog bariga Soomaaliya oo ilaa gudaha Soomaaliya koonfurta la gaarsiin kara hadii loogu talagalay oo markii lagu qaado la dul saari karo maraakiib oo xeebta aad loogu soo dhaweyn karo xataa meel walba oo Soomaaliya ah ee laga ataagi karo oo lagu burburin karo waa khatar aad u leh marka jasiiradda markii lagama fiirsan Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliland markii la isku daro kama fiirsan maslaxadda iyo dhibaatada iyo khatarta ka imaan karto in la siiyo dekedda iyo airport-ka si horumarin inay u sameyso Imaaraadka wax ku jaban ma leh runtii ninka ugu horeeya waafaqsanna ayaan ahay sida Turkiga loo siiyay airport-ka magaalada Muqdisho inuu duu habeen ku sameeyo uu dhiso inay dowlad ku dhisto airport-kaaga iyo dekeddaada wax dhibaato ma aha laakiin saldhig military markuu yimaado dhibaato culus ayaa ka imaanaysa oo dagaal walba uu dhaco oo wadankaas meesha saldhigga ku leh wax walba cadow kuwa adigana cadow ayay ku arkayaan dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed ayay ku dul dhacaysaa marka jasiiradda hadda Eritrea meesha ay gantaaladaas arkeen waa gantaalo runtii Soomaaliland oo dhan burburin kara saacad gudaheed hadii loogu talagalay Iran inay kusoo waa wadan awood culus leh oo runtii military saan ka warqabno oo ilaa muddana xataa chemical waxay qaadi karaan madaxyo kimikaal ah oo jirthuma oo aad iyo aad u burburin karo ummadda ku nool wadanka Soomaaliya oo dhan inuu hadda awood uga hortagnaa ma haysano waa tahay axmed su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay Imaaraadka iyagu maxay aad ugu danaynayaan in xeebaha Soomaaliya ay saldhig ka sameystaan bariga Afrika oo kale dhowr wadan ayaa ku yaala waxaa ka mid ah Kenya Tanzania waxaa sidoo kale ku yaala muxuu ahaa Yemen laftirkeeda marka Soomaaliya maxay aad iyagu ugu danaynayaan inay saldhiga ka sameeyaan taas waa iska caddahay Soomaaliya waa wadan burburay oo in muddo ah burbursan
markii aa burburo qaran markuu burburo nin walba waa ka faa'iideysanaya fursadiisu ku dhex raadinaya way ku adkaanaysaa in Kenya iyo Tanzania qorshahaasoo kale la marsiiyo laakiinse inkastoo ay hadda qor ay ku lahaayeen xataa haddii meesha aan ku darno imaaraadka jaziiran waxay ku lahaayeen saldhig military ayse waxay ku lahaayeen waddanka Djibouti Sacuudiga markuu yimid dartiis ayay uga soo baxeen midda kale imaaraadka hadda la burburinayo xaqiiqadii ma aha quwad military oo iyaga nafsadooda inay meesha isticmaalaan kaliya uma baahan laakiinse awood gacan labaad ayaa jirta oo Mareykanka ayaa ku adeegta Qatar iyo Imaaraadka soomaalidana taa inay fahmaan sababtoo ah wax awood military u leeyahay Imaaraadka male Qatar wax awood military ay leedahay khaliijka Sacuudiga nafsadiisa marka lagu daro awood military weyn oo hadda caalamka iskaaga celiyo malaha laakiinse meesha Mareykan ayaa loo shaqeynayaa oo wax oo dhan waa Mareykan ayaa ka dambeeya oo shaqo Mareykan loo qabanayo waa ciidamada masaarada oo meesha soo degay iyaga nafsadooda qorshaha ayay qayb ka yihiin la dagaalanka Huutiyiinta ay kula dagaalamayaan Yemen oo already hadda shaqadii waaba ka bilaabatay dowladda federaalka Soomaaliya haddii diidi lahayd haddii ogolaan lahayd qorshaha waa hirgalay mashruuca barbaro waa hirgalay waa shaqeeyaa sidaa ka warqabtay dhowaan xataa shaqaalihii Soomaalida ay ka shaqeynayay dekedda barbaro waa la soo raacdeeyey oo mudaharaad ay ku jireen oo social media iyo meel walba ku aragnay telefishinada caalamka oo dhan iyagoo laga shaqeynayo marka runtii barbaro way baxday taas waxaa kuu sii dheer Soomaalida barbaro kaliya ma ahan imaaraadka hadda waxay ku sii darsadeen dekedda boosaaso iyo sida maalin weyd ka hadlay xeebta ceelaayo oo iyada nafsadeeda imaaraadka wuxuu dhan lacagta waxaa bixinayso waa Sacuudiga dowladaha khaliijka waxaana ciidamo keenaya waa masaarida iyo urduniyiinta suudaan iyo wadamo fara badan oo islaamka ay ku jirto indoneesiya maleysiya oo iyagana kulligood ka dhan ah oo laga adacsiyey in shiicala la dagaalamayo laakiin qorshaha Sacuudiga iyo imaaraadka soomaaliya ka damacsan yihiin ma ahan in Yemen shiicada joogta lala dagaalamo runtii waa qorshe ka dheer oo waxay rabaan Sacuudiga sidoo cadeeyaba jarnaal ka mid ah jarnaalada oo hadda howlgabka ah oo Sacuudiyaanka ah mar uu ka hadlayay Wilson Center oo ah xarun istaraatiijiyadda looga hadlo ay ku taalo magaalada Washington in ay damacsan yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo Yemen gabigeed inay ka dhigaan hal waddan oo laga xukumo mustaqbalka mamlakada ee wada hoos tagaan sida ugu suurtagelayso Allahu aclam laakiinse waa qorshe degsan oo waadaca marka waxaas axsaan ay hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga ay Soomaaliya u haysa male waxay doonayaan inay qeybiyaan Soomaaliya sida arkaysina waa hirgashay oo waxaa laga sameeyey maamulo federaal ah isticmaarkana iyo gumaysiga talaabada ugu horeysa ku dhaqaaqo waa fariiq tasud qayb iyo xukun marka qayb iyo xukun hadda already waa hirgashay Soomaaliya waa ka hirgashay waa lagana dhacsiiyey waa nidaam lagu socdo oo magaca jamhuuriyadda Soomaaliya waa la beddey oo federaal oo aan weli wax ku heshiiyey jirin ayaan isticmaalay dhibaatada meesha ay ka taagan tahay Soomaalida ay fahmi la'yihiin oo laisla garan la'yaana systemka hadda aan ku socono ilaa aan ka leexano dhibaatooyinkaasi khatarahaas sida aan ku waajahno aadi aadayna u adkaanaysaa marka taas waxaa dheeraad ah Iraaniyiinta runtii way ka dhabaynayaan haddii Imaaraadku ay bilaabaan ilaa hadda kama soo duulin barbara laakiin mustaqbalka dhow haddii ay kasoo duulaan ay dhacdo Qatar in ay weeraraan Huutiyiinta iyagana waxay bilaabayaan inay si toosa usoo weeraraan barbara marka qorshaha ugu adag oo Soomaalida hadda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaali ahaan in la isu kaashado oo looga hortago loo baahan yahay waa dekedda halkaas laga waa tahay inta aan Iraaniyiinta la gaarin goor sii horeysay markii saldhiggan hawshiisa ay socotay nin ka tirsan qolada Xuuthiyiinta oo madaxdooda ka mid ah oo la hadlay telefishinka Al Jazeera af carabiga waxa uu sheegay in ay saldhigga weerari doonaan haddii la siiyo Imaaraadka Soomaaliduna ay khatar uga iman karto halkaas marka waa la weydiiyey waxa la yiri maxaad ku weerari kartaan wuxuu yiri annagu waxaan haysanaa gantaalo la yiraahdo Scud oo meelo dhaadheer gaara mararka qaar waxaanu ku weerarnaa buu yiri magaalada Jidda airportkeeda iyo meelo kale marka arintan ma awoodi karaan Xuuthiyiinta inay barbara ama Hargeysa soo weeraraan way awoodi karaan awooday u leeyihiin sidaa kuu sheegay jasiiradda hadda Iraaniyiinta ay degan yihiin waxaa ka soo horjeeda jasiirad kale oo la yiraahdo Midi oo xagga Yemen saaran jasiiraddaas runtii waxay awood u leeyihiin in meeshaas marka gantaalada mid ma ahan gantaalo dhulka keliya loo isticmaalo waa gantaalo lagu qaadi karo doomaha oo loo isdheereeyo oo hubka qaada marka haddii lasoo saaro oo xeebta Soomaaliya loo soo dhawaado meeshii la doono magaalada la rabo xataa gurigii la doono ayaa lagu garaaci karaa
marka awooddaas way leeyihiin technikadaasna iyo technologydaas waxay u fududeysay dowladda Iran oo asalba waxay u soo degtay qorshaha wuxuu ahaa inay xuutiyiinta ay ka saacido jasiiradaas ku taala Eritrea ee masaalixdeedana ay marka ugu dambeyntiima waxaa leedahay sacuudiga iyo imaaraadkuba isku mowqif ayay ka yihiin saldhigan oo farmaajo hadalkii uu weydiistay boqorka sacuudiga salmaan ee ahaa in arintan imaaraadku ay joojiyaan oo ha laga wada hadlo lagu heshiiyey inaan badhig jalaq loo siinin oo aan la dhegaysanaynin lama dhegaysanin runtii sababtoo ah adiga hab diblomaasiyad ahaana ninka diblomaasiga run ahaantii xaqiiqatan haana ma dhaho mayan dhaho yes iyo no ma dhaho marka diblomaasiyadda farmaajo wax walba uu sheegay haana lama dhihin waa eegaynaa la yidhi marka waa eegaynaa sheekada saanay ku dambaysay waa tahay waa mahadsan tahay axmed cabdalla liibaan daawadayaal weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii bandhigga waxaa noo soo socda dhowr qodob kale oo muhiim ah oo ku saabsan arinta wasiirka arrimaha dibadda ingiriiska oo booqday magaalada muqdisho iyo farmaajo oo taageeray mowqifka turkiga kadib markii ay isqabteen dhowr dal oo yurub ah balse markan waxaynu ku yara hakanaynaa qadara xayisiisa waa isku soo laabanaynaa bishaaro ku soo dhowaada shirkadda ITS Pro kambanigan waxaa loogu tala galay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan ingiriiska gaar ahaan magaalada London kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaaddo waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa websayt haddii aad u baahan tahay inaad websayt yeelato waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaaddo waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdalla si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool waddanka kiiniya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kiiniya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ummadda soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan isli 12 street moonlight hotel kasoo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan isli nimaadana waxaa codsashadiibaa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi a waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo isli xaafadda 12 street moonlight hotel kasoo horjeedkiisa haddaba doctor cali macow aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska afrika gaar ahaan dalka kiiniya ee soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala yurub gaar ahaan waddanka jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada nairobi sidoo kale waxa ay tiimka doctor macow cali aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada nairobi ee dalka kiiniya waa mar kale iyo iskuulkii vista training solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada london xaafadda la yidhaahdo wellesden junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka soomaalida ee ku nool magaalada leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee vista training solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ict national diplomana way qaadan doonaan level 3 waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee vista training solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay leicester iyo wellesden junction haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir cabdalla jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran vista
Training Solution. وأتحدى وذي الولي وحال إنه كتيرنا برنامج كبندقة أو إنه كأجنو هدبا وحجابها ووين كسو كردا جيجا سوماليدا يجود هانجيس كأفريكا مركان وحينو قلي دونار ما كوسابسن تركيا يو سوماليدا وركسو بحي سفارة تركيا يكل هذا مجال هذا مقدشو أيام لوش هاي إن دولة سوماليا ومدحوينا كي هاي محمد عبد الله فرماشو أي تاجرتي موقف كتركيا كدمركي دوان أردوغان وديستي دلالك إسلامك إن أي مركا كتاجران سياسة ديسا وكغسو هرشيدو لور دل أو يوروبا أو أي اسكو قبتين لنا عاد دبلوماسية دا كاسو قاربادان أو كميدا حرير كودي ميكانو واناكسنين سيدا دولدها هولان إسويزرلان جرمالكا دنمارك إيو أوستري أو إنتو دبا أي سايان ودنكا تركيا haddaba saameyn intee leeg ayay Soomaaliya ku yeeran kartaa go'aanka noocan ay mar walba dawladaha Soomaalidu qaataan iyadoo horey markii Saudiga iyo Iran ay isqabteen dawladdi Soomaaliya ay markiiba taageertay dawladda Saudiga isla markaana la ceyriyay safiirkii Iran ay ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo wariiba hay'adihii ka socday Iran ee wax badan ka qabanayay dhibaatooyinka abaaraha ee xilliga jirtay iyagoo isbitaaladoodii iyo hawlahoodii dhana halka lagu xiray markan sidoo kale markii afganbiga uu ka dhacay Turkiga dawladda Soomaaliya waxay la mid ahayd dawladaha caalamka oo badankood iyaguna arinta cambaareeyay kana soo horjeestay waa tahay barnaamijkeena Axmed Cabdulla Liibaan ayaa maanta martin noogu ah dawladda Soomaaliya go'aankan la leeyahay way qaadatay sidee u aragtaa oo Turkiga ay ku taageertay isqabadka ishayaan dalal Yurub ah runtii dawladda Soomaaliya sida hadda kala waajisay mar walba diblomaasiyadda Soomaaliya iyo siyaasadda dibadda istaraatiijiyad uma dagsano inkastoo lagu tilmaami jiray dawladda Xasan Sheekh in ay wax weyn ay kasoo hoysay xagga arrimaha dibadda run ahaantii laakiin caqabado fara badan ayaa siyaasadda dibaddana maba hirgeli karto adigoo siyaasaddaada gudahaaga arrimahaaga gudahaaga aysan hagaajin muddo markii la qeexayay siyaasadda dibadda waxaa lagu qeexaa inay ka mid tahay تابع للسياسة الداخلية، سياسة خارجية لما إني رأسن تحي سياسة هذا جودها حاجة وحبر الشدة، بوليس كذا أرمها جودها، لما أول مرة كذا يكسن تحي أدي بدنا أو حكا خبر كرتا، مرة تعس كسر دجنو، رمت يسأل رؤوس أكتب الدولة دهورنا وحي كل دل دكتور مرة السعودية إيران إسقبتين إن إيراني أنت أو نقالة فربنا سومالي قلنا أو إلى حد حتى تجد حمر جودها إذا مشاريع كوضع سومالي زي سنك وضع ورقة من بدن كذا، إن إسبيتالات بذا كاني نخالة فربنا سومالي كل دحين هاي إن ودن كلا جرعة ده ولو قدك دغو واحد بلا معنى هلو قدك دغو حدا نتانا مدان فرماجو أو عصب أو إذا لنبا less than one month and half لسن سيدا أجيد إذا نوحي كدك دكتا إذا وكفير سنين إذا تضع أو إمان كرتا قطرتا سومالي دا وغا إمان كرتا كنور ودما دا جرماني أوستري إي ودما فربضان أو يوروبيانا سيدا كور قبل تركيا هادا وحيب أجرين حريركي ستوس أو ودن كهولان يغو لها نوحان كفير سنين سيدا وكرا دينمارك waddanka kaliya oo hadartan ka aamusay arintu waa waddanka Faransiiska oo aan faragashanin marka anaga Soomaaliya meeshii Faransiiska oo Yurub ka tirsan oo na qayb ka ah waddanka Yurub oo anaga inaan ku soo hordegdegno ma ahan marka waxa iskaaga qaldan dawladda Soomaaliya mar walba arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda dibadda oo qorshe cad oo degsan ma jirto sida dawladdii dhexe uga burtay burburta Soomaaliya marka saas awoodeed ayaa mar walba iyo mid kale xukuumad Soomaaliyeed ilaa hadda lama soo dhisin oo madaxweynaha inuu ka hadlaba ma ahayn sababtoo ah ilaa hadda ra-iisul wasaaraha uu ku jiraa qorshe dhisidii xukuumaddiisa wasiirka hore ayaa hadda jooga arrimaha dibadda hadduuba la hadlayo waxay ahayd qorshaha diblomaasiyadeed ahaan xataa hab protocol ahaana xataa iyo hab waaxda maamuuska ahaan sida ku aqoon jirtay dawladdii dhexe markay jirtay in nin walba shaqadiisa loo daayo marka xataa shaqadii ayaa xitaa isma baryaac dawladda hadda la soo dhaaftay intan hadda joogto waxa runtii isdhaamaana ma laha dhinaca xagga diblomaasiyadda midda kale maxamed cabdullaahi farmaajo waa go'aan lagu degdegay oo dhibaato weyn in looga imaanayso dawladda turkiga dhaqaale fara badan ayay soomaaliya siisaa maslaxadeeda ayay ka dhex fiirsataa caalamkana runtii siyaasadda diblomaasiyadda marka laga hadlayo cadow daa'imna ma jiro saaxiib daa'imna ma jiro maslaxad ayaa jirta marka waa yahay soomaalida marka ku nool dalalkan denmark iyo germany iyo
أوستريا سويسرلاند هولندا وحدي باتا مو إيمان كران قامد إنه عاصة الدولة الصومالية قاعدنا السو. وإيمان كران رونتي سوتو أسياك ورقبتي هذا ما أنت أنجوب نوصل أن جعلهاي وحابلها بتدور شذي ودن كهولن أيام ما أنت سعته وحين أبغضنت هاي أو هدي اسمح كلا سندعين إن أكون يستوين كأن عبيح أو نشناليستاء هدول كأسواق بحوي في المساجد وحين دونا ندك أجانب تاع ودن كوكله في نهاية سياك ورقبتي نوروي هذا بدبنا باص بارد لقال قضي أستري واحد بالعدد بظروف صومالية اللي دي بسوعيسو حتى دولة الصومالية وهذا حين أغاراد اللي بجرو بدك دبدا اللي بسوعينا يا قحوتي قرش عد إلى هذا اللي من إيمانين عبد الحمد عبد الله فرماجي إيريس الوزاري إيسي حكومة دي هورو إسنيت إيه دهانو يا لغرة دي قرشها السي وغا وإيغانا قرشها إيسي وغا السي وغا وزيرو دي هورو حلقة كدقا يا حدرتان نو وقول قرشي السي وغا وشقدي سهالكي سكوتو وبدك صومالية ودب لسو علنا لأن ما أقبل كرنا لغا دولي دي السودان وكال هذا سيان كور قبو ودنادا يورو كان أنجوغنو كالو لكن لوج سفير السودان هذا لندن رجوا من السودان أسوأ أجرى إيران ما جعش إلى كوري ما بس واحد جعش إلى يوكي سيجوت وربي إيران أنا وضم كل هذا هو حقيقة وهذا السودان إلا بي أفرس أي شيء هو حقيقة جرتا وله هني كان بابا عند السودان وصومالي صوت غش عند دوت جي لكن دولة الصومالية وح سياسة بس إسبدل إلى أولت ما هو تدك سفير كصومالي مريكا فلو تدك لسوع إلناي قرشها صورنا من قرش أولت ما هو كل جوها يا غير وحلاقة تغلى إياه كل على كل وحي عنا ما يشوف كل يست من دبل سوع اللي وحيلتها وحقلها من ذكر ال محمد عبد الله فرماج إيريز الوزاري ربي هذا وارق قرب الجودة وأرناها تدك دبدة تدك دبدة كل نورش هذا سهوس وغور طبعا مركب حياد إن سياسة دبدة أورمر إن اسمه مركب اللي ما ذا بعثوا كل إيمان كرتوا حكمة الصومالي هولن وأودن آدي آد أول رنتي وبلادنا حتى إنه شرعية هذا الصومالي ذاك جوجي مدة سنة إبرة وح شرعية عن بحين هذي هذا أربعها هذا الدولة الصومالية يصير فرقتشتو وحاول إيمان كرتوا قطر تي كسيوين وتهي ليمان وما تنتهي داود يا الوحي نوجد بين قطب كوجد بيا برنامج كنا نكو إنه وزير كريم دي بدأ دولة ودن كان بريطان مستر بوس جونسون وهرين أهانجري دقة مجالة لندن أي سفر عن هري لوسي شاعين وحاو كتري مجالة مقدشو هدبا وربحنتا أي نمر كهري دين شو جد من دورنا وريه هنا عبد عسيس علي جولد ونوغس ودري وزير كارمها دبدا ايه دولة دا بريتن بوريس جونسون ايه يميد مقالة دا مقدشو وحاونا كل ملاقع تاي مدح دا دولة فرارك صماليا وجيدة دا سفر كاسر بوريس ايه لشيغي انو لحريرو شير بيش مي كادع ايه مقالة لندن كاسير لوغا حد لي عرمها صماليا كان قيب قليان ودامدا صاحي بدلا صماليا شير كان ايه وحا كميدا وحيابها لغا فيليو ان ودامدا صاحي بدلا صماليا ايه لعقو ويابو هان دولة دا صماليا لعق تاس او غاريس لحظاً كون أو مليون أو كم إذا لقوا فلين دونه دابا عادة العقع صوبة الصومالية إيه دولاد دا شاكتاي إن دامات كساند كان لفليو إن أي صودة ما يستيرتو سيدو أكلانا وحاو حلقة قبان دونا عرماء بنا ديني ما يكجرا قده دالك الصومالية جيسة كالي وحال لفليا إن مستر بوريس أو كلاها اللو مدحت الصومالي دا أبارت هاد دا كجرت الصومالية تاس أو لفليا إن دولاد دا إنجريسكا إكو يابو هدو لعقع وحلقة قبتا أبارت الصومالية حيليقان كتاقن عبد العزيز علي قوليد كل سنتين في مقدشو وطاي داود يلا كاسي وحو أها وزير كارماء دبدا ودن كان بريتان مستر بوريس جونسون أو مقدشو تغي وريهنا وربحين تيسو حاكو تشري وشاددهيسو إن أي كتل معمين دبلوماسيين تا دور أريمود يدو أي وقوه الرئيسو أرينتا أبارها أو سبعان وغيرتا صوماليا سيدي إنجريسكا وغاقيب قادان لها دولد صوماليانا وغعان وغسين لها قرشا أمانكا أو أي دولة الصومالية كتاغيري دونان هدي أي تهتو بركة إذا مدى إيو قلبين تا إيو وليبا مشاراتك إيادو اللوغي هاي دولة بريتان مامل قبالي ديدا قاركود إن أي عاويمات سيسو لنعا تبا بركة إيو مشاراتك بوليسكا إنتبا إن أي كتاغيرتو أرنتا كالي أغو مهمسن وحالا ليه هاي بوريس جونسون دولة ودة كان بريتان وحي واركتا صوماليا ودن استراتيجيا خيرات فربضان له وحنا ايدونيسا ان اي صاحب دولة نقطة صوماليا
وحاسيو كلي جرا دب آد أفر بضان أو صوماليها أو دقان ودنكا بريتان أو غاركود أي هستان على شادة ودنكان بريتشكا مركا إنجليسكو حالي وحيسكو أركان إني آد وقلو يهين دولة بضان لنا عا صومالي دا مركا لو إيغو وحانا أي دانينا يان إن صوماليا أي سيوان أكسن وغلاقي بقاتان ديبو لسكيدا يدو هوري شرر هورينا لهو غبتي مقالة دا لندن وحاسيو كلا إنجليسكو وقلبكا قادان دونا سيدا للي يهي لعقت عصب إسومالي سنة كان دبي غادي سصبح دونتا ملايين دولار كوكا دونتا إن غير بدن أو كم إذا لعقت أس لدونيو إن لعقت الوصو سمايو أي دولة بريتش كو أي دونيسو إن أي قريب كغادة تو أي بحث وات هاي أحمد سدوا ركتا بوغشلا بوريس جونسون أردت و good sign و مرول دولة إنجليز كسان كورا قبلنا بريز الوزاري إن هذا شغلة كتجي أو ديفيد كاميرون مركي حسن الشيخ محمود لو دورتي مدحويني هور هاد صوماليا وحلقة كدقا ساقنا إنو صوماليا تقي ووجيه لجريتانك صوماليا إني إسقربتانك صوماليا سيدا كور قبتلنا ودن كان سيدا عناقا وكلاها درتان راك دادفا لوقياس ونس مليون صوماليا ولا شادة إنجريسكا ودهيستا ايا ودن كان كنول وحتى كجرة دولدها دحي وقبلها ودن كونن مركا أروتي حرير ديرو قطر ديرو إلى laba qarni ka badan iyo saddex qarni ku dhawaad ayay Soomaaliya iyo Britain xiriir weyn ay leeyihiin ee booqashadiisa runtii waxa baa loo faafayeen way xagga amniga sida aan hadda war ku helayo ee arintu si kasta ahaatee runtii dawladda Ingiriiska qaala fara badan ay mar walba diyaar la tahay inay bixiso sida ay sheegeen qayb ka tirsan oo aan la kulmay dawladda Ingiriiska dhibaatooyinka haysto ugu weyn waxa dhahayn anaga markaan qorshaha dawladda u gudbino feedback isla markii lagu soo celiyo oo jawaab sidoo wax loo rabo noolabada sheega hadda hay'adda amniga oo kale waxa dhayn 100 jeer aan la kulanay oo aan weydiinay waxyaabaha ay u baahan yihiin xagga amniga waxa laga saacido run ahaantii dawladda Soomaaliya sidoo kale qaybti amniga noolama soo xariirin oo waxay u baahnaayeen in laga saacido nagala hadlaan marka saas darteed ayaa waxaan ugu qasabtay dhayn markii aan la kulanay anaga oo farabadan oo aqoonyahaniin iyo rakal oo xisbigay ka tirsan waxaan dhahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa laga rabaa government Soomaaliya in ay nala soo xariirto in ay weydiisato qayb walba waxay ka rabto lacagti aan ugu talagalnay waa ahayna ilaa hadda lacag farabadan oo amaa oo inaan bixin aan rabnay ilaa hadda lama bixin sababtoo ah meel aan marinaa la'nahay iyo qorshe dowladda in ay la timaado ayaa laga leeyahay marka dowladdan hadda joogto waxaan kula talin lahaa aniga runtii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre runtii in ay la yimaadaan iyo xukuumadda la soo dhisi doono qorshe dowladaha caalamka oo dhan markii la yiraahdo dhaqaalaan bixinayna 100 milyan 200 milyan in nin walba qaybtiisii inayse shaqada la isku koobin hal qof madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha lagu koobin oo runtii shaqada hoos loo dhaadhiciyo wasiirada la yiraahdo nin walba qorshaha wasaaraddaada ugu talagashay keen kadib caalamka wasaaradda qorsheynta qaranka oo dhismaheedii Soomaaliya runtii hadda ninkii ugu dambeeyay oo dhisay uu waxyaabo badan uu ka qabtay laakiin loo baahan yahay in qorsheyn cusub lagu sii daro wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxaa looga baahan yahay qorsho guud oo qaranka Soomaaliya dhan quseeya inay la timaado oo hay'ad walba oo Soomaaliya sidii loo saacidi lahaa maamul goboleed walba saa sheegtay loo saacidi lahaa dhaqaalaha sidaan ka warqabnay dowladda Ingiriiska hadda ogtahay adeegyada ka soo saqeysay oo ahayd afhayeenkii koonfur galbeed in muddo ah koonfur galbeed dhaqaale fara badan xagga booliiska ciidamada sidaan ka warqabay dhawaan markaa tagay waxay ii sheegeen wasiir badan oo saaxiibanahay in dowladda Ingiriiska ay tababar badan ay xataa Nairobi ugu qabato qaarkii soo gaari waayo waa dhalashooyinka Yurubiyaanka aan qurbi joog ahayn in Nairobi loogu qabto shirar fara badan oo lagu tababaro sidoo kale hadda Hirshabeelle way uu tagay safiirka cusub isla markiiba waa la kulmay oo uu rabaa asalkiisa inuu ka saacido marka xataa maamul goboleedyada Bay hadda markii laga koonfur galbeed iyo xataa Hirshabeelle iyo nafsadooda qorshahoodu aad ayuu u dabacsan yahay marka badanaa anaga Yurubiyaanka ayaan eedeynaa iyo wadamada caalamka oo anaga nafsadeena Soomaali ahaan qorsho toos ah lama nimaado oo iska dib u wareeg iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad iyo looma dhammay intaan ku dhameynayna qorshaha ayaa madaxweynaha waqti uga dhumaa iyo ra'iisul wasaare oo 4 sanana dowladda haysato oo aad u kooban tahay marka si in la dedejiyo wax walba ayaa laga rabaa dowladda Soomaaliya waa tahay aad baa u mahadsan tahay Axmed Cabdalla Liibaan oo ah gudoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party
اسلام مركانا ها قوية هندقان مقالة لندن او فلانقايا عرمها عالم كا غارهان ودامد عربتا ادبو ماسينا داوليا برنامج كينا وحي نكو سوق عدنين لور قدوب او مهيمة او كسابسن جزيرة دا ايران اي كدقان تهي ودن كا اريتريا او لكياني قنتالو سواريخ قطر كونغون كرا جيسكا افريكا يدو ايران اي ساعد او شاكتي ان قنتالها يغو تلقشي ان اي استغد فاعدو ويرر هدي او كدعو saldhigyada imaaraadku ay doonayaan xeebaha Soomaalida inay ka sameeyaan hadaba khatarta oo Soomaalida ay dhibaato ka soo gaari karto ayaa imika la sheegaya iyo farmaajo oo taageeray mowqifka Turkiga uu kaga soo horjeedo dhowr dal oo Yurub wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain oo booqasho aan hore loo sii sheegin magaalada Muqdisho ku tagay aad buu maasan yahay mudane Liban aad baa maasan tahay داوني البرنامج كي وانغينتا عبد الفتاح شروع يا إنا للسعودية أني ونداران وأني للسعودية عبد الفتاح شروع أنا وإنه فرسميني إنت عن مركز كل ما إنه سدى إنه بتقولي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.